Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti wanaagsan xiyaartena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa arrimo badan oo suuqa qusaya laakiin si ka ballaaran. Mararka qaar ka hor waxaad u daawan jirteen in halka xukriyanka hadlayno samarkana dad badan ay naga socodsadeen inuu noqdo mid ballaaran samarkana kooxa qaar kood iyadu laga hadlo laakiin ay noqdaan si ballaaran oo dhinacyo kala duwan laga eegayo. Sidaas daradeed anigu codsigiina fulineyn insha Allah barnaamijka qaybo kala duwan ayaan ku soo darnay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee saaxiibadiina la wadaaga. Mimina tadaawadayaal laakiin aan ugu dhiirigelisan qaybo kala duwan oo suuq ayaan ka hadli doonaa isla markaana kooxa kala duwan ayaa pointyo muhiim ah oo dadka qaaraysan inay waxba ka ogeyn laga yaabo ayaan ka hadli doonaa isla markaana sidoo kale faranqayntooda waraacin doonaa. Haddii aad ka cusub tahayna waan idin sheegnaa si sheer garaya oo gambareelka furo adduna maadsantihiin. Aanu ku bilownay markaasi nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ka mid tahay kooxaha markaasi ugu suuqa fiican marka la fiiriyo, bal haddii aysan ahayn midda koowaad sababtoo waxaad ogtihiin shan xidig iyadu inay la wareegeen isla markaana ka hafas ilaa lamiyey mooyaane wax kale oo intaa ka harsan ma jiraan ilaa hadda marka la fiiriyo. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Blues Chelsea meesha ugu sareysa ayay iyadu ka taagan tahay suuqa kala iibsiga kadib Kai Havertz oo iyadu saacadaha markaa soo adan laga yaabo in la laamiyo lagu daray xidiga Thiago Silva, Malang Sar, Timo Werner, Hakim Ziyech iyo waliba xidigaha dalkiisan isla markaana wax walba ayaa nadiga u sameysay marka la fiiriyo sidii heshiisidan ay u dhameystiri lahayd. Laakiin marka la fiiriyo wali taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee markaasi Blues waxaa kaliya u dhima marka laga hadlayo xidig kale oo markaasi difaaca haddii ay heli karaan dhig kale xilareedka soo aadan way ku dagaalami karaan xidigaha haddan, waana waxa markaasi aan fiici doono marka la eego xidigaha hadda haystaan Premier League markay ka ciyaarayaan. Chelsea ka soo kowna adiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milan marka aad eegtid waxay isku beddeshay noocuma guriga duqowda ayuu haddii karaysid sababtoo ah nadiga kubadda cagta Inter Milan, nadiga Barcelona, Juventus intu waxa dareemaysa Intertan ay ku jiraan tartankaasoo ah nin walba imisa xidig oo duqowsha ayuu haystaa in la yiri oo kale ama abaalmarina lagu bixinayo sababtoo ah marka deegtid Inter Milan dabcan burka fiyaxo waa ka tagay ninka daada isagu laakiin beddelkiisa ninka imanaya kooxda kubadda cagta ee iyadu Inter Milan waa xidiga Vidal oo isagu daadiisa dugtiin isla markaana saacadaha soo adan iyadu Inter inay ku dhawaaqdo la sugayo ku darso keligii maha Godin, ninka la yiraahdo Young, Borja oo hadda baxay lagu daray Kolarov oo isaguna 35 sano jira Roma ay kala soo wareegeen saacad kadibna daawatidba si rasmi ah in lagu dhawaaqayo nadiga kubadda cagta Inter Milan ay ku dhawaaqay. Sidaas daradeed waa wax la iska weydiinayo marka maxay tahay ahdaafta Antonio Conte, waa sax inay jaban yihiin marka la fiiriyo laakiin waqti muhiim waa kooxdu ayay markaas xilareedka horasadii dhacday oo kale dhibco muhiim ah ka luminaya marka la eego. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Inter Milan wali way sii wadaa ahdaafteeda iyo mashruuceeda laakiin waxaan dhihi karnaa wuxuu qayb ka yahay mashruuca ku tartanka duqowshada ee markaas kooxaha Barcelona, nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo Juventus oo xidigooda ah inta badan u dhusanaysa. Hadii aan nimaano kooxda kubadda cagta AC Milan, nadiga kubadda cagta Real Madrid bay heshiiska la gaaray dabcan xidiga Ibrahim Diaz dabcan wuxuu ka mid yahay ahdaafta sanadihii ugu dambeeyay markaasi mashruuceeda xidigaha dhalinyarada marka dhigta Rafael Leao iyo xidigaha kale cajiibka ee daayarada ay kooxdu u ciyaaraya waxay ahayd maamulka kooxda kubadda cagta ee Milan mid ay ku doonayeen in xidigo daayara ay helaan. Sidaas daradeed waxaan arkaynaa xidiga Ibrahim Diaz fursad inuu helayo isla markaana xidigaha halka jooga garoonka San Siro inuu ku muujin karo awoodiisa qaybna uu ka noqon karayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigaasi kaliya kama bixin laakiin waxaa ka baxay xidig kale oo culays ku ahaa Zinedine Zidane mararka qaarkii ka codsanay in xitaa kulamada aan loo yeeri marka la fiiriyo fursadihii uu filayay inuu ka heli karo Madrid laakiin uusan ka helin. Zinedine Zidane dhowr jeer isku dhaceen James Rodriguez isaguna Madrid waxa uu taa faa'iido waa uu ka baxay isla markaana nadiga kubadda cagta Everton ayaa uu ku biiriya isla markaana ninka ayaa Carlito Ancelotti u la midoobaya. Dabcan Carlito Ancelotti kooxdu waa loo adkeeyay laakiin waanu arki doonaa hadii wax ay iska bedelayaan ama kooxdu wax uu ku soo kordhin karayo. Marka ninka la yiraahdo Ibrahim markaasi Diaz iyo waliba ninka kale ee marka cajiibka ah ee James Rodriguez inkastoo mustawihiisii lagu yaqiinay 2014 ilaa hadda aad iyo aad u kala duwan marka laga hadlayo. Laakiin dabcan intaa kuma eka xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid gaar ahaan Zizou xidigaha baxaya aad iyo aad buu ugu qanacsan yahay marka la eego xidiga Sibayos sanad kale oo amaahba Arsenal lagu siinaya laakiin kuma jiro qodob dhigaya Arsenal inay iibsan karayso. Dabcan xidigan nadiyo dhowr ayaa doonay inay helaan iyaguna ay rabeen sabkood inay markaasi kay geeyaan haddii noqon lahaa Italianiga nadiyo markaasi Spain ka dhisan laakiin dhammaantood wuu diiday
kaliya Arsenal buu isagoo ogolaaday laga yaabo sanadadaas uu aadan in fursad uu helo Arsenal si joogto ah isagoo u matalo inkastoo imtixaan kale uu isagu wajihi doono sanadka soo aadan sidoo kale AC Milan dabcan xidiga Tonali ayay qaadanaysaa markan waa xidig kale oo daayir mashruuceeda daayirada sanadadaas uu aadan ayaanu arki kareynaa imaan nadiga kubadda cagta Everton waxa loo adkeynayaa ninka Carlito Ancelotti la yiraahdo xidiga Alan iyo waliba markaasi ninka Rodriguez marka loo geeyna shaxda waa loo xoojinayaa inkastoo kooxdu sanadii ugu dambeeyay dhibaatooyinaysay sanadkan waxa rajaynaysaa ugu yaraan inay ka mid noqoto kaalinta lixaad ama shanaad kooxa galaya u tartamaya in iyagu meesha ugu sarreysa iyagu ka soo istaagaan ama xitaa Champions League u soo baxaan sababtoo ah lacag fara badan ayaa la geliyay sax sanadii ugu dambeeyay lacag waa la gelinayay laakiin haddana kooxdu sanadkan Carlito waa loo adkeeyay xidiga ugu yaraan kaalinta shanaad keeni karana waa uu haystaa marka la eego awooddooda iyo xidigaha loo soo kordhiyay marka la fiiriyo ima Jose Mourinho isaguna hadaftiisa suuq waa uu sii wataa isla markaana xidigo dhowr ayaa markaas u tartamaya kuwa kalena waxaa la qiyaasay inay ka baxayaan Void ninka la yiraahdo Ndombele iyo waliba xidiga kale ee la tilmaamayo ee Ori oo Milan lagu sheegayo laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay la wareegtay xidiga Doorte waa mid ka mid ah xidigaha markaasi dambeedada ee ugu halista badan weerarka marka laga hadlayo waliba xidigo kariya oo ka fiican Robertson iyo waliba ninka kale ee Arnold ayaa ka fiican caawinta marka laga hadlayo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu halista badan marka la eego mucaaradka markay koox wajahayaan ninkan aad iyo aad buu Arsenal u taageersanaa marka deegtay laakiin marka la fiiriyo hadda waxaad aragteen muuqaal laga baahiyay kaasoo ahaa mid ninkan isagu nadiga kubadda cagta ee Arsenal muuqaaladii boards uu soo dhigi jiray Instagram-ka qoraaladii uu ku soo qori jiray waliba Twitter-ka video ayuu iska soo duubay isagoo markaasi delete gareynaya taasoo isagu ku muujinayo inuu si weyn markaasi hadda ugu faraxsan yahay Spurs oo markii hore ah wuxuu taageeri jiray Arsenal iyo waliba Spurs duu markaasi naxib yihiin ima nadiga kubadda cagta level taageerashooda baryahan waxayna soo weydiinayeen arrinta ku saabsan Thiago Alcantara Alcantara waa dugtiin aad iyo aad buu muhiim ugu yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool laakiin maamulku waxay ka fikirayaan hal arrin oo kale oo markaasi miiska saaran Wajahda kooxda kubadda cagta Liverpool way sugi kari lahayeen xidiga Alcantara in la ilaamiyo heshiiskiisa laakiin su'aashu waxay tahay maxaa hortaagan maamulku waxay ka fikirayaan sidii uu bixi lahaa xidiga Villandon ama Benaldon oo heshiiska ugu dari lahaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool sababtoo ah ninkan 20 ama ka badan laga yaabo inay ku hesho naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool xidiga inkastoo heshiiskiisa uu dhow yahay laakiin Benaldon xidiga naadiga kubadda cagta ee Liverpool baniga cajiib uu la sameeyay xiliyadii la soo dhaafay wax badan waa siyo koobno kula guuleystay dad badan kama qabi doona hadii uu baxo marka la eego waliba xidiga halkan tar qiimeeyso kala xidig ka markaas xirfad badan marka laga hadlayo tayadiisa cajiibka garoonka uu ku leeyahay laakiin ka tagina xidigana ruuxda garoonka uu ku leeyahay iyo sida ugu dagaalamayo waa cajiib Ronaldo lafsadiisu hadaba nadii kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay Messi oo u bedelaya laga yaabo xitaa booska nambarka 10aad in loo xiro ninka Kuman aad bay saaxiib u yahay laakiin Barca ayuu ku dhow yahay wararka ay idin tilmaamayaan laga yaabo marka lacago 20 iyo ka badan ama ka yar ay ku qaadan karaan iyo kubadda cagta Blaugrana marka taa wixii ka dambeeyay ayay Liverpool keeni kareysa Thiago Alcantara bal leeyahay waana meesha ay marka ka qorusantahay sheekadu go'aan rasmi muusan qaadan marka Barshantay markaasi markay mushkiladan ka baxdo ayay marka gaari kareysa ama waqtiga heshiiska uu soo dhamaado marka Barsha ay qaadato Ronaldo ayaa suurtagal marka Alcantara in la keeno marka maamulku iyo mutaabi sugayaan sidoo kale Alaba wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Man City isla markaana waxa la isweydiinayaa sababta ka dambeysa ninka David Alaba City inuu ugu biiri waa waxaad ogtihiin City in laba howlgal oo cajiib ah iyadoo ay ku jirto isla markaana ay doonayso hal dhagax in laba shimbir ay ku disho macnaheedu waxay tahay ninka markaasi Messi inay keento garoonka markaasi Etihad Stadium sidoo kale mustaqbalka u dheereeyo ninka Pep Guardiola isagoo garan xilareedka soo aadin uu sii joogi doono in kale sidoo kale ku darso waxay doonayaan Koulibaly isla markaana nadii kubadda cagta Napoli inay ka soo qaato madama heshiiska shakhsi ay la gaareen waxyaabahaas aan hadan ku sheegayo waa waxyaabo ku xiran marka la eego nadii kubadda cagta ee Barcelona iyo Man City sida heshiis uga gaaran Messi inay ku soo qaataan Koulibaly inay kula wareegaan kadibna Alaba way doonan kareen marka waa wax isku xirxiran marka ku darsan adiga kubadda cagta markaas Manchester United Donny van de Beek ayay la wareegtay dabcan kooxdu waxaad ogtihiin Donny van de Beek shakhsiyadiisa ayaan uga hadli doonaa isaga Timo Werner ninka la yiraahdo Kai Havertz xalqooyin gaar ayaanu ka diyaariyay markaana idin kaga soo gudbin doonaa hadii warbixin ka noqdo mid ayaan u daawan doontaan marka musalsalada iyo sheekooyinka naga dhamaadaan aad iyo aad suuqo laakiin insha Allah maalmaha soo adan ayaa daawan doontaan van de Beek xidigan wuxuu garoon ku soo gudbin sidii aad markaas xidigaha aan hore markaa u tabin jirnaa xalqooyinkaas insha Allah van de Beek iyo Kai Havertz
taas iyo waliba xidigaha kale jilsi eelaamisay waan idin diyaariyey oo waan idin hayaa iyaduna waa daawan doonta haddii uu liberal ka noqdo laakiin bandi bay kaliigi uma baahna kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga kale u baahan tahay marka la eego oo suuq ay kaga rabtaa marka laga hadlayo show bedelkiisa marka laga hadlayo Lindelof bedelkiisa oo Aubameyang haday ku dhow yihiin nadii kubadda cagta Manchester United sidoo kale ha ka tagin ninka xidig bidix ma haysto oo dambeed bidix ayaan ka hadlay booska show waska xaalkiisu xidiga William Mesna wadoogtiino maba ahan ba xidiga lugta bidix ku ciyaara xidig ka waran markuu ku ciyaarayo dhinaca bidixda ee dambeedka booska Marcelo Jordi Alba Robertson dabcan Zinchenko ama Benjamin Mendy ama xidigaha markaas dambeedka booskaas aragta lugta bidix meeshii laga rabay haduu lugmidi ku ciyaaray ka waran sababtoo asalkii maba ahayn ba xidig marka bidix ku ciyaaraya waana la isweydii isagu inuu ahaa dhinaca midigta inuu ka ciyaari jiray xidiga markaas William Mesna daradid naadigu waa laga marmaan inay hesho xidig marka lugta bidixda ku ciyaaraya ee dambeed bidixa waana muhiim marka lagu daro Aubameyang ka tagin jaado iyo heshiiskiisa ee dadku jirtaa marka naadiguna waa ka Juventus dabcan waxa ay ka mid tahay kooxaha markaas guriyaha duqowda la yiraahdo Inter Barcelona Juventus waa shaqna sababtoo ah marka laga hadlayo xidigaha joog waxay yihiin xidigo daa marka deegtid Inter waanu soo tirinay mana xisaabi kareen waa tirinay hadaan niraano Barcelona waa ogtiinba Juventus waa lamid marka hadda Suarez ee Barcelona ay kala heshiinay isla markaana ay ka qaadayso waxa leeyahay nadii kubada cagta Barcelona waxa haysta marka la fiiriyo Juventus ay ka leeyo Barcelona laga qaadayo Suarez baa laga qaadaya ku darso ninka Juventus jooga Ronaldo isagu wada ogtiin waa xidiga ajeeb oo sax laakiin wada ka tagay ninka Suarez waa laacib kale daa Higuain isaguna waa weerar ka wada ogtiin xiddi kale oo markaas sidaa Chiellini Bonucci isaguna waa dugti labada oo aad dugtiina markaas kooxdu inkastoo dalaqti kooxda ay markaa ku haystaan marka wax badan baa la iska weydiinaya maxay tahay marka doorka markaas ay laba ama saddex ama hal hadda waxa tahay muhiim laakiin xidigaha weerarka intaas Suarez Higuain iyo waliba ninka kale ee marka Ronaldo xidigooda ah weerarka sidee la fursad loogu siinayo waa la isweydiinaya ha ka tagin xitaa Moise Kean bay doonayaan oo Ramsey inay siiyaan Everton isla markaana ay rabaan in heshiiska sidaas loo dhameeyo marka waxyaabahan waxay yihiin kuwa markaas suuqa yaala isla markaana laga hadlay saacadihii la soo dhaafay taageerashuna aan doonayna markaas inay la wadaaga marka la eego oo iyagu aragtidoodu insha Allah qaybaha kaliya kuma ekan doonaan xalqooyin kale ayaa jiri doona maalmaha soo aadan dhamaanka wuxuu gaarsiin doonaa si markaas iyagu fursad waxay weestaan iyo waxyaabo badan oo falanqeyn insha Allah su'aalahan iyo jawaabaha ayaan dadan doonta maalmaha soo aadan si shar gareeyay saaxiibadina la wadaaga salaamun min Allahi calaykum.